halkan oo ah xaafada loo yaqaan 77 oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir saacado ka hor waxaa ka dhacay dagaal geystay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac waxaana lagu soo warramayaa in dadkii halkan deganaa ay ka qaxeen sida idin muuqato guryahan aad u jeedaan ay iga dambeeya dadkii deganaa waxaa la noo sheegay in ay qaxeen sidoo kale dhulkan iga dambeeya ayaa la sheegay in ay isku dagaaleen laba maleeshiya beeleed oo deegaanka wada degan waxaana dagaalkaasi ka dhashay qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo iminka maleeshiyaadkii wada dagaalamay goobta ayay ku sugan yihiin waana la isku horfadhiyaa sida dadka qaar iyo wararka aanu helayno ay tilmaamayaan dagaalka oo socday muddo ku dhow saacad ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhaawacmay laba qof oo mid ka mid ah uu ahaa maleeshiyaadkii dagaalamay halka qofka labaadna ay ahayd haweeney la sheegay in xabaddu ay ugu tagtay hooyageeda oo aan sidaas uga fogeyn goobta dagaalka uu ka dhacay dagaalka ayaa salka ku haya murandhuleed u dhaxeeya maleeshiyaadka wada dagaalamay dadka deegaanka ayaa weli ka walaacsan in mar kale goobta uu dagaal ka dhaco maadaama ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadkii wada dagaalamay muranka la xiriira dhulalka ee mararka qaar dhex mara maleeshiyaadka ma ahan wax ku cusub dhagaha dadka soomaaliyeed balse dagaalkan maanta ka dhacay xaafadda loo yaqaan 77 ee ka tirsan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir ayaa dhowr jeer oo hore soo laalaabtay waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dhulkan la isku hayo uu yahay mid murankiisa uu muddo dheer soo taagnaa weli waxa ay dadka deegaanku baqdin ka qabaan in mar kale ay dagaalamaan maleeshiyaadka goobta isku hor fadhiya qasaare kala duwanna uu soo gaaro shacabka ku dhaqan halkaasi ilaa iyo hadda ma jirto mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay arrintan waxaana weli muuqata in saansaanta colaadda ee ka taagan halkaasi ay sii xoogaysanayso wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta